السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلامة يا صحابتها ما انتو حاسو دو بنيو فيديو او اه ان قلا فيديو ان هورتا مهمة دو صدو بحاواي ابايوين بدن او ايويتي نايان ماش اسرتك سو قدو ان شاء الله ماش سرتك سو قدي محا مقابان ويب سايت او لقد البان كرو ويب سايت كودا ان مشاقين ايو سو مركم حيه قابان انستغرام وان محاواي سويدني جوغان سو انستغرام كاسا كلا حريري كرتا اندين وادهي وادرا سررت سوركا ربتيد اما بيج كودو انستغرام كلا بيحي سوركا اما ميت سورا دي اهي ستو كلا ادرا سو ويكو هاوين ايان اني ديساين اربتيد سو ابايوين كي بادن ادها هيا سررت اللينكي جاد ما سو ديرت سررت محا او قرساني محاوي الاباي ميدك قرسان اي وكان هذا بدكان كاكا قضا يماشا سكورا إدين سارا إن شاء الله إنستغرام بيج كودو إنا أركيسينا رجينا يا إن وحا كانت أوكوحيه وحاواية ويلو حا نوحي لندهين عقارنا وإيدا إن وحا سو استعمالي سيم ألابتي عن استعمالي إيدا لكن وحا سميي إن بستيهي إيقو قوغلنا أو غرين كأها أو كر سوجري أيان هوس مريي مركان وحا نسو كر مريي كي أو متخانا عدا او هوس ایجری با حال کام بسته او بسته عادی اهم اهان بسته او که قفیف سیاه سریر حلو گوگل ما قانمی عیسی حیا سومالی لغو ده ها لکن بسته ما ها او بسته هواین که ما اهان گو سر تو لغو گوگل نم حالا بذار ما اهان مرکه سریر ها عادی لغو گوگل دا نم ها اینی سهاری کی او اگر نیا هوس مریه کی متقنا او عدا کرسو مری و ارکوسین عملی نهسی واد حاولی دین متقنا اگر کی مدام و ما بذار نوسر نا او اگر اون وضعها أحد الناس ده هاي حوجا بالعجار كيره وعندنا صو يره كورمري بهالير أو متخانة إلى سعودي يعني كان عجارن جيس كسو سهرت إن شاء الله وأركيسين أرجينا يا إن أبايا المركي متخانة أو كومنتيين وان أقرية كومنتي قد يسو قرن وأقرية ما شاء الله كومنتيين قل حبا نوكم حد سنتهين وإذا هذا سعودا كل جين لكن حمان هيجي قادنين المركي أيد هذين سردت حاجة كسو قدي أو إذا شيجين إن شاء الله حمان إجا ما أهان وحاجة تهاي لينكي إنت سو قادو een ma taqaanaa masuu dhigi kari een meesha igala soo hadasheen oo commentiga ah waayo ma qawaan web page laakiin instagram kooda had idin soo saaray meesha soo ina arkiisina rajaynaya insha allah sarirtan waa u jeedin saano ugu soo hagaajiyay een waxaan sheega cadaankii soo kormariyay qafiif u xoga hada yara noqday markii koowaad kalarka cagaarka soo koray xoga xoog u ahaa laakiin si walba markii hore baa ugu talagalay ina marna cagaarkaas u saarto marna cadaankan u saarto insha allah markaas xabteedii aan wixii aad isticmaasheen mar saan ugu ciishta hadana marka la insha Allah taala wixii macni mid qana wixii guriga aan baal guriga hadana lagu sii quruxsada uun maalin walba ma ahna wax cusub la soo gado in fiidiyashno asna wa sameeya in hada jeenalkii ku cusub tahay fiidiyashada hore soo daaw insha Allah wa arkay alaaba si uu isticmaalay hadana si kale uu isticmaalaayo in abaayoyinkii kale oo idahayeen abaay adigu googlaayo ama barkimaha digdiga ay fadhiga een mutqana sirtana hagaajinay soo duub insha Allah ana hata wajjalahna soo duubo laakiin markii oo kalga video iska duubayso kalga wax dhan sameeyneysid een maheleysid yani video sid qurxoon ma kugu soo baxay dad suway anoo hagaajiya soo duuba badana haddii koor waa isku day anoo hagaajinay inaad duubo laakiin video go yani saaro igu ma soo bixin laakiin insha Allah next time xarajeena anoo hagaajinaa ina soo duubo hadii caawinaad ah helo hadii ah helo qof i caawinaayo oo ii haynaa kamerada si aan u duubo insha Allah waayo hadda maxa ugu qasbanahay markii aad googlo ina duubo waxa way hal qof ka fale ahay soo markii gogosh ah hagaajiyo aad isdhaha bal abaayoonka tus sida wax u dhigdhigtay marka adinkan way fahmaysiina u maleeyna haddii u jeedin wax kala gooni ma soo sameeynin sidii iidino ahay leeyahay een justi wixii un baa si soo dib marmariyay barkimihii waaweyna oo iidino googlaan waa ka bixiyay maadaama abaayoonka qaar oo badan ay idhahna baay barkimahaas waaweynka ah oo aad ku raad dheer oo isticmaalaysid badanaa ma helayno marka barkima caadiga oo normalka ah oo isla ay kada isticmaashka waran waa ka sabab u jeedin barkima oo isla wada igaga soo isticmaalay xarajina walaalahayna wax ka faa'iideen insha Allah een qaanin video yaal ah oo alaabaha ah meesha ag soo gadeyna waa idin soo sameyn doona haddu ilaahay idmo oo waqtigii saamaxo idanka ilaahay wixii alaab oo ah link leh waa idin soo sameyna ama dukaanka magaciisa aad sida hadda sarirta dukaankeedo kale aa u soo sameeyey aa idinkugu soo sameyn doona insha Allah gabdho badan waa arkay abaayoy badan waa arkay oo igu wareereen oo idhahayaan maa soo jawaabtid alaabta intee soo gaday insha Allah wixii ka gaaro oo wixii alaabta aqaano horaab isla markaas aa qofka magaciisa uga sheega ama linkigiis ugu diraa waa insha Allah abaayoyin badan aa jiraan snapchat instagram igala socdaan abaayoyinkaas way ogyihiin maasha Allah sida ugu sheegay wallaahi
dukaanka oo sariirta ka iibsaday haduu ii ogaan lahaa, oh my god, haddii uu isoo diri lahaa inta qof oo u sheegay kaliya oo mudqaan intee ka helan sariirtiisa aadeen, wuxuuna ku fiican yahay oo mudqaanaan sariirtiisa aa ku aaday waxay ahayd madaxa sariir badana arkay oo noocaan ah, laakiin madaxooda aa gaab ahaayeen. Anin ma rabin sariir madax gaab ah, mid hore ay haysta madaxeed gaab ahay, soo ma muuqanin markii barkimaha la saaro. That's why tan madaxeedu aaday madaxana dhirirka rabtida ku sameeyaan. Hadda sariirta madaxeeda oo dhirirka bis ah muxuu yahay 160 centimeter, waaye madaxa dhirirka bis. So that's why ani u aaday oo u qaatay madaxa sidaas u dheer arabay. So adiga madaxa rabtida u sheega hadaa 150 rabtid, hadaa 140 rabtid, 170 hadaa rabtid, max rabtida u sheegay waxba makaa diidayaan ayaka. Waayo dukaamo badan Swedish ah sariir walba markaa ka dalbanayo oo dukaanka waco ama xariir la sameeyo oo kala hadla meeshooda jaadka ah, maxay dhahayaan maheena sariir oo madaxeeda ka weyn yahay 140. 140 oo magaad aad ay u gaaban tahay, barkimahaas hadda meesha saaran wax ma kasoo haraay sariirta. That's why sariirta oo u qaatay dukaankaas isagoo xataa lahayn website weyn, laakiin alaabtiis way fiican tahay, quality way leedahay, wayna qurux badan tahay, kulan way qurux badan tahay, waana ka helay. Insha allah waxaa rajaynayaa sariirta sheekadeeda inay halkaas nooga dhammaato. Waa baayooyinka dhan hadda kadib ay ka qancaan sariirta iyo meesha kasoo gaday. Waxaa kusoo haray daaha oo ii xiran ama daahyada isticmaala dhan, daahan bisma ahan, daahyo badan oo isticmaala la isoo weydiiyey. Ani daah weligay meel kale kama soo gadin, daahyadeeda oo guriga ku xiran dhan waxaa hooyaday ayaa alaab gado. Soo iyada unbaa ka qaataa daahyada guriga iigu xiran oo dhan waa from hooyaday. Qofkii rabo uu yiri soo hadli karaa, and then mataqaanaa wixii markaas yaalaan waa u diri karaa qofka meesha uu joogo haddii ilaahay idmo. Daah meel kale kama soo gati, dukaaman way jiraan daahyo gadaan, laakiin aniga ool daahyada isticmaalo hooyadaya ka qaataa insha allah. Taasna inaa fahanteen aa rajaynayaa. Kuwaan hadda ugu dambeeyo oo had iidana isticmaalay oo barkimaha lehne isla ayadaa ka qaaday, barkimahan ayagaa wataan insha allah. Ani aanu awalkii hore balaanka la haystay oo rabay inaa isticmaalo weight iyo cagaar bis, waxaa hooyada ii keentay daahyo badan keentay, andan kalarkaana kala baxay maadaama cagaar ay balan garaysnay. Barkimahan iyaga wateen insha allah, barkimihi wateen xataa mawada isticmaalin, waxay wataan 5 barkin, waxaa ka isticmaalay 3 bis. Marka daahyada iyo sariirta inaa baayal niga jawaaba rajaynayaa insha allah. Waan ujeedin hadaba kusoo dhawey sidaas fiican uga aragtin daahyada waxaa kuwa maqbalka ah, iyo aniga mid ah hore u haystay aa ku dhex isticmaalay, maadaama kuwa kale oo dhexda ku watay waa iska dhigay. Markalaas oo isticmaali doona insha allah waa arki doontiin, laakiin waxaa ka isticmaalay intaas kaliya. Marka hadda waxaa rajeynaa inaa ka qanacdeen oona ka jawaabay su-aalihii ahay sariirta iyo daahyada insha qaadada iyo mitqaanaa waxyaabaha kaleeto oo ka hesheen oo isoo weydiiseen ayagana ma iloobin. Fiidiyoga waan kasoo sameyn doonaa insha allah. Abaayooyinka qaar maxay weydiiyeen sariirta ikma ku wataan miiska geeska oo nalka saaran yahay ma wataan, wax dhan gooniya u kala gagatay ma jirto meeshaan aa arkoosiin, ma jirto hal shay ama laba shay isku dukaan ag soo gaday, midba meel ag soo qabtay. So waana sidaas waxyaabaha oo guryaha dhan hal dukaan mooda hayo, haddii wada hayana alaabta oo hal dukaan hay inaa ka wada helinaa laga yaabaa. So that's why midba meel ag soo gadayni dhahooyo insha allah. Hadda kabacdina maxaa bilaabi doonaa Instagramka, intaa soo geliyo masawirka wax walba oo masawirkaas ku dhex jiro dukaanka kasoo gaday aa taag kusoo dhihi doonaa insha allah. Dukaamada alaabta ka gato badanaa kulligood Instagram ay leeyihiin, intaasay ku fiican yihiin. So walaalaa sida uga faa'iideysatiin oo adinku i weydiinin markaa sawir ku dhufatiin oo aragtiin dukaamada alaabta kasoo iibsaday, Instagramkayga soo follow gareeya insha allah. Intaa idin soo saaraya Instagramkayga waa kaasa follow soo dhaha. Maxaa hadda ore waa bilaabayba, so inaa sii wadaan rabaa insha allah. Alaabta dhan meesha aa kasoo gado tag aa kusoo sameyn doonaa, magacooda iyo dukaanka meesha ka arki doontiin insha allah. Qayr badana idinkaga tagay, walaalaha macsalaama.